حلي معلومي ugu dambeeyay madaxweynaha dowlad goboleedkii Shabeelle Cali Cabdullaahi Cusable uu ku sugnaa magaalada Plateau ee xarunta gobolka Hiiraan isla markaana magacaabay degmooyin cusub ayaa waxaa degmooyinkaasi ka dhashay khilaaf soo kala dhexgala madaxweynaha dowlad goboleedkii Shabeelle qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkii Shabeelle sidoo kalena ay banaanbaxyo dhigayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Hiiraan waxaana maanta kulan ay albaabadu u xiran yihiin magaalada Jaar ee caasimadda dowlad goboleedkii Shabeelle ku yeeshay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedkii Shabeelle oo la magacbaxay badbaadada Hiir Shabeelle waxaana kulankaasi ay sheegeen inay uga hadlayeen sidii loo badbaadin lahaa Hiir Shabeelle oo hadda ay sheegeen in ay qarka u saaran tahay in ay burburto kadib markii uu soo gabagabeeyay kulanka ayaa waxaan la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkii Shabeelle oo aan wax ka weydiiyey bal waxa uu ku saabsanaa kulankooda waxa ayna ii sheegeen in hadda ay wadaan mashiin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedkii Shabeelle Cali Cabdullaahi Cusable isla markaana ay ka soo horjeedaan magacaabista degmooyinka cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Hiir Shabeelle. Kulankan maanta badbaadada Hiir Shabeelle ay ku yeesheen Hiir Shabeelle hoggaan ayay u baahan tahay, xaalisna ayay ku jirtaa. Waa dad hoggaanka dalka ahaan jiray, iyagoo dalka laga helo hoggaanka dalka ka soo baxaan ahaan jiray, in maanta dib u dhac intaas leeg muddo sanad ku dhow uu geysto hoggaanka haddeertan haya ayaa sabab u ah in hoggaankaas hadda haya xildhibaanada isugu yimid meeshan ee gaaraya 70 xildhibaan waxay ugu talagaleen, waxaana la isla gartay shacab siyaasiyiin haddii ay ahaan lahayd baarlamaanka federaalka ah qeyba kaga jira ee Muqdisho kaga soo kulanay in uu yahay xildhibaanka dhammaan xildhibaanada federaalka ah xitaa iyo kuwana Hiir Shabeelle inuu yahay boogta keliya ee Hiir Shabeelle la hartay inuu yahay hoggaanka madaxweynaha ka ah Cali Cabdullaahi Cusable ummaddiina ka reebay asaagiisa asigana iska reebay. Sidaas daraaddeed intuu asigana isceebeen ummaddana ceebeen, waxaan jeclaan lahayn inuu iscasilo uusan cabsi halkaas gaarin. Waadna maasinta waxaa waaya qodobka qodobada ee dastuurka awoodda madaxweynaha siinaya kuma qorra wax sharci ah oo u magacaabi karo degmo wax awood ka baxsan oo magacaabi karo golaha wasiirada iyo saraakiil in uu dalacsii karo. Xataa golaha wasiirada hadday u keenaanka kadib waaya wax awooda oo ay sii hayso dastuurka Hiir Shabeelle madaxweynuhu in uu magacaabo degmo haba yaraata ma jirto. Iidoo ay jirta baddii aan ka soo qaadno haddana waxaa waaya waxyaabaha uu magacaabay oo ka magacaabay gobolka Hiiraan Shabaab ah heesta kuwi hadda annagu aan maxuu ahay gacantayna ku jirana diyaaradaha lagu tago waayaa marka ummaddu waxay u dhintay weysaaba oon iyo xaraad iyo colaad. Marka waxaas madaxweynuhu uu sheegay wax ka jira ma yaraata ma jiraan, baarlamaankaana iskaarki doona waxyaabaha isugu yimideen ina ka mid tahay. Waa midoobeen, waxayna u midoobeen danta iyo maslaxadii kitaabka ay u dhaarteen oo Alla subxaana wataala dartay ugu dhaarteen ciddii Hiir Shabeelle hortaagan inay ka wareejiyaan oo ay sharciga mataqa lala degsadaana go-aan la qaatay insha allahu tacaala. Waxay ka sabab noqotay xukuumaddii aan u dooranay madaxweyne Cali Cabdullaahi oo shaqay weyday oo hawsheedii gabtay u sababa lagama maarmaan tahay in la sameeyo isbeddel. Isbeddelkaas oo guuciisa si uu ka yimidba magaalada Muqdisho saad ogtahay Hiir Shabeelle waxay jirtaa muddo ku dhow hal sano. Wax hadda la taabo karo u qabsoomina ma laha, intaan ka ahayn dikareeta dadeed taasoo noogu soo kordhay in lasii magacaabo dikareeta degmo. Asal waxaa anmar ama xaat aan ka tagnayn dikareeta oo qof ama bini aadan, waxaa noogu darsoontay dikareeta degmo. Isbeddelka waxaan u jeedaa yacnii dadkii hawsha loo igmaday wixii loo igmaday maxay ka qabteen maxayse ka qaadi waayeen, bal intaas dib loo fiiriyo haddii ay mataqaanaayeen wax ku saxsanaayeen in la yiraa wixii ku saxsanaayeen waa ku saxdeen, wixii ku feelgaroobeen la yiraahdo haddii intaas mataqaana qalad in ka dhaca waayo wixii loo dulqaadan karana la qaado, waxaan loo dulqaadan karana la iska tuuro. Ujeeddadu weyntaas ahayd.